waxaanu maanta ku sugannahay sayladda caanka ee garbo oo ka tirsan gobolka Nagab. Markii sayladdaanu soo gaadhnayba waxaanu kulannay ninkan odayga oo la yidhaah Maxamed Macalin Ibraahin. Maxamed, sida laga yaabay in dad fara badan ay xusuusan yihiin, muddaha tan ilaa 2 bilood laga joogo ayaanu ku kulannay duleedka magaalada Hargeysa, isagoo markaa geel ka kaxeeyey sayladdan oo deedna geynayay magaalada Hargeysa. Ma horta muuqaalka hore anida xusuusiyo. Ma safarkii kugu dheeraayd weligaa gashaaba eed geel ka hayso? Baraamin ku tagay socod. Intaad halka ka soo bilowday? Garba intaad ka soo bilowday baan ku tagay, berberaan ku tagay. Way, oo intee kugu qaadatay deedna? Waxay ugu qaadatay 18 habeen bay ku qaadatay. Oo markaana ma geel baa waday? Geel baan waday. Way, garba halkay u dhowdahay? Garba goday bay u dhowdahay, ceel weyna laga xukumaa. Way, markaasa geel aan baa kaxeeyaa anigu. Inaan maraa geel aan sii raacnay? Way, geel aan baa kaxeeyaa. Oo geela nima kama iibbaa markaa? Waa iib geelu. Way, goday beri hore? Shan iyo sagaashan kii baan tegey. Dee laakiin gaadhaan ku maray ilaa dhagax buur iyo qabri dahare iyo ilaa jigjiga, deenda dir dhabaan uga sii gudbay. Waan gartay. Berigaa col iyo abaar baa dhulka ka jiray. Waan gartay. Imika xaalku dhulkaa soo martay suu aha? Walaal, wallaahi dhulku waa nabadgeliyo, waa xabbi, Ilaahay baa lagu xamdiyey. Way, aadan baan abaal lahayn oon xamdi lahayne. Haaya, Ilaahay inta lagu xamdiyo Hargeysa dadka lagu weysid oon lug ku gashid gaday. Haaya, haddana soo leex cid wax ku siiso weeye, cidda ku tiraa soo weeco. Way, wadanku waa nabadgeliyo. Maasha Allah. Dadku waa walaalo. Maasha Allah. Waa aabbiyo hooyo, meeshaa tagtid ba gooshaa ku taala. Maasha Allah. Nabadaa ku taala. Maasha Allah. Oo markaa imika marka geela la iibso haddii aan la yidhaah? Waa noqonaysaa soo ma? Imika waa noqonaynaa haddii Allah ka dhigo. Ku kale ma soo kaxaynay imika? Geel kale soo kaxaynaysaa? Ku kale ma soo kaxaynaya? War Maxamed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu mar kale kulanno. Sax. Oo weliba garba aynu ku kulanno. Bal ii warso, lama wanaagsanaa? Aad baa loo wanaagsan yahay, boqolkiiba boqol waa la wanaagsan yahay walaal. Intii ka dambeysay waqtigii aynu kulannay, imise goor baa halkan geel ka kaxayseen oo Hargeysa geysay? Laba jeer baan noqday. Laba jeer? Laba jeer baan tegey. Dee barwaaqadii aad maalintii iga warramaysayna dhulka imika kusoo arkaya? Barwaaqadii nimcaa Ilaahay weeye, oo indhahaagaad ku aragtaa. Nasiib wanaags maana lahayn, halkan wariyuhu yaqaanaa iman ismaana lahayn, laakiin waan kugu arkay saaka. Iminka aad doontid baan lahaa, ood keentid baan lahaa wadanka. Wadanka maadaama ayuxuu qadar wax yeelay, haddana farxad weyn baad ku arkaysaa. Nagab weli maad la soo gaadhin nimcadii adduunka fiidan baad ka soo gashay way ka horreysaa. Siiraddii waa caam. Iminka anu aad tagtid baan lahaa, Hargeysa aad ku cad baan lahaa. Nasiib wanaag haddii Ilaahay inaan soo raacnaan jeclaa, deegmaka haddaynu isu nimidna waynu tashanaynaa. Sayb wanaagsan weeye. Maxamed, imika waxaan doonayay inaan sii wada lugeyno hadalbaha ku dhammaaday. Sax, way wanaagsan tahay. Intaynu ku qaadanaysaa? Way wanaagsan tahay, maadaama ood sheegatay niman ku caatoon gaadhiga dhexdiisa, ood maral ahaan wadatid, oo dad jilicsan aad wadatid. Haddanase dadkaasi inuu habsaan nagu keeno mooyeen way saxan tahay. Goor dhowid baan uga sheekaynay Maxamed, raggaan wada soconnay, waan idhi rag gaadhiga ku daalayaanu halkan ku haynaa. Marka garba imika laga dhaqaaqo, adigoo kale maaha, anigoo kale, intay ku qaadanaysaa bay kula tahay ilaa Hargeysa? Ilaa Hargeysa kolley waxay kugu qaadanaysaa muddo dheer bay kugu qaadanaysaa. Si wanaagsan oo tartiiba lagu sii waday, haddii Allah ka dhigo tababarku kuusii kordhay dhaarba dhaarta ka dambeysa, waad ka soo reynaysaa. Tababarku kuusii furmaya, tennis, qaabeeshin iyo nidaam gaadiid baan ku rari, bariiskii, sonkortii, caanihii, malabkii, sonkortii baan ku rarayaa. Halkan caanaha ku badan, malabkaa ku badan, sonkortaa ku badan, macdantaa ku badan, nimcadii Ilaahay baa ku badan, nimcadaasaan ku rarayaa. Aboo dhuubtay wanaagsanaaday lugtaado, hadda kadib gaadhiba aad iska danaysid baa tagaysaa. Hadii ilaha xaysad badan baad nagab ka qaadaysaa. Howl badan iyo kharash badan baa iga galay. Kolley maadaama maalinkii hore inagoo aqoonla'aan isu ahaynu meel isku haleelay, haddana in yar qadar socodkaaga baan is yidhi, hadduu in yar ka yar dhuuman lahaa uu ka sii fiicnaan lahaa. Marka intaas darteed baan sidaa kuleahay. Maxamedow, sayladani maxay muhiim ku tahay? Saylada kale oo xagga uga sokeeyey Hargeysa miyaanay jirin? Walaal, waxa weeye wadankani horta waa gobolka ugu baraarna ee Nagab la baxay weeye. Xoolaha dadka duunyada ceelasha 4 garjo intaasoo jid oo waddo xoolaad baa soo gasha. Waxa weeye santarka xoolaha weeyaan. Maanta wax adduunka jooga ooda ka helayn ma jirto. Kun neef maanta haddaad doontid waad helaysaa berri, maanta haddaad dalbatid orgigii baad helaysaa, irtigii baad helaysaa, geli dhalay baad helaysaa, arigii baad helaysaa, dibidii baad helaysaa, wankii baad helaysaa, arigii dabaxa baad helaysaa, nooc kastaan baad helaysaa. Dadkii iyo bulshadu way ugu badan tahay, ugu ballaaran tahay. Wadanku wadan guda ballaaran weeye. Gobolka Nuubeed waxaa ku yaalla ceelkii ugu daawo badnaa. Habartii Jabuuti ku dhalmadaysay 10 beri markii Cabdiceelkay ku dhashay baanu haynaa.
وي عيل كم حليه عيل كم مريكا ليد هذا مريكا ومقيم بليد هذا داوي ويان حبنا هاك اساس وكل الشبه يا حدا دحي تاوت على طي المير بكاد عشان يتونجر بكاد دبادو دلانيسا دبادو دلانيسا المير بكاد يا داوي ويا عيل كاسي مريكا كان لوجي مدا intuu ino jiraa imka cid kale hayga sheegay wax yar buu ino jiraa hadda muddo yar baad soconaysa 15 km baad soconaysa 15 km baad soconaysa seeladu wax wanaagsan weeyaan xarakaad bay leedahay ganacsi ilbaxay baa jooga jabuuti hadda imka maxaa ku raaday hargeysa berbera intay doonto hadda xoolo ku neefaday doonto waa loo gudbiya ganacsiyal qaali ah jooga maxaa ku raaday imka xasan sulub oo kale سادات مع الحسن أو كله محاكو ده حسين جدي أو كله محاكو ده ضاي إمك وكيل كتر عبد الظاهر أو كله تو قل عجها وحوي يلا عطوا ميل دوني يجوك تو إلا يقرب سوق هذا اللقمة أمينه ويا شن كنا نف ميل جيلي قرب عجكت تومن بريات كيلي شن بري واحد كيلي قرب عجكت طبعا كنا نف حركات ضيلة دي سيردو قبل كانوا بدأ بلارين ويا إسماعيل كان ويا قبل كانوا بسماش meel hekle ka tilmaamay lahayday iyo waxaan ka tilmaamay imke weyn oo kale maxaan ku raadiyay sibi oo kale maxaan ku raadnaa nogob oo kale to maxaan ku raadiyay cusbeley oo kale to galaar roobay miyad artay eelka galaar roobay leeyahay waliga miyad artay gala ma dheertu kuma isaagto meerku cabo kun halaad inaa cidiba ka soo qabanin bay dhuday ma dheerta maxaan ku raa wixii kasaan qashina uurkiisa ku jira dhamu ka keenaha markay sidaa tahay shawli iyo salaaqooti maxaan ku raa ilaaha dhamaantood maxaan ku raadiyay dhulka hoodan weeyaan dacab salaam waynu wala baraneynaa insha Allah maxamed oo walaa waxa la siistaa maxaan ku raadiyaa sida geel oo kaleeto maxaan ku raadiyaa awrto oo kale 15,000 18,000 ilaa 20,000 oo dhow maxaan ku raadiyaa wanka 2,000 20,000 oo bir ha 20,000 oo bir sida wanka 2,500 maxaan ku raadiyaa orgiga 3,000 iyo waxba la siistaa maxaan ku raadiyaa dibiga 15,000 20,000 halkaas ay gaadhaa maxaan ku raadiyaa cid waxa weeyaan imika waxaan aaminsanahay imika cudurka leelahay maxaan ku raadayay imika gaalada keenu maani ka sheekaysanayay aanu hadda hadii wax lay weydiin lahaa waxaan oran lahaa xoolaha eelashan cabay ha cunaan hilibkooda boqolka boqol way ku caafadaayeen ha kuma dhacayo weed waxaan ka inaan ku dhacayay ma jirto weed ma la celin karin xoolahan ha isticmaalaan gelan ha isticmaalaan arigan ha isticmaalaan loodan ha isticmaalaan xoolahan ha isticmaalaan baadaba eelal daawa cabeen oo weed mooyan dadku san dhibaninba maxamed ow gelasha gartay oo de maalintii boo adigii waday halkan aad ka kaxaysa adiyaha la dhoofinayo halkan ma laga iibsadaa iyaga waa la iibsadaa maxaan ku raa boqolkiiba boqol ganacsi uu ku furan yahay adduunka meel kale oo xoolo oo ay ka tagaan maba jirto gobolka Noobeed mooyeen wuu yar yahay wixii kale waa wax halkan loo keeno oo halkan ka sii gudban weeyaan gobolka Noobeed centerkiisa waa taagantahay xuduntii waa taagantahay maxamed waanu ballano inaanu isa sii raacnaan waa laga yaabaa waanu sii wada lugayno maxamed maxati aniga laba bilood un bay ku qaadan lahayd malaha adigu kulli may waan kaaga yaraynay wax yar hadii Allah ka dhig waa fududaanaysa qaab baan ku sameynayaa qaab baan ku sameynayaa aad ku socotid aniga de kulli kolba waa intan geysan anigu 8 waan geysan karaa 7 waan geysan 9 waan geysan karaa 12 waan geysan karaa cid aan u danaaya maxaan ku dhaa qadar daajinteeda iyo nidaamkeeda safada uu sheegayaana waxay ku dhawdeeyaa 700 km soo ma aa